ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee xilligan uu ku jira dalka soomaaliya. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulsha ayaa waxa uu ku tilmaamay in looga baahan yahay labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka inay u turaan shacabka soomaaliyeed islamarkaana ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee isku marinayaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isagu yahay shaqsi ka shaqaynaya nabadda islamarkaana labada dhinac midna uusan kula safnayn mowqifkooda siyaasadeed balse loo baahan yahay in loo turo shacabka soomaaliyeed islamarkaana laga tanaasulo waxyaabaha muhiimka ay tahay in wada hadalka lagu dhammeeyo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya uu waday qorshe uu ku doonayay in xilka ku-simaha ra'iisul wasaaraha uu dhiibo isaga, balse arrintan ayaa u muuqata ka gadaal hadalka mahdi guuleed qadar in ay meesha ka baxday. Mahdi maxamed guuleed ayaa waxa uu si kama dambaysa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inaanay dhegaysan hadallada xanafta leh islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, sidoo kalena ay muhiim tahay inay soo gudbiyaan aragtiyahooda la xidhiidha xaaladda dalka. Si kastaba haatee, qoraalka uu soo saaray mahdi guuleed ayaa ku soo beegmaya xilli marba marka ka dambeeya uu ka sii daraya dagaalka ka dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, waxaana dhinacyada midiba midka kale ugu jawaabaya warbaahinta. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.